گلبهان ته بقول کی بس دې ته ساق بالا راي گلبهان ته بقول کی بس دې تن دوني دو وحي ugu jecel yihiin ساق hada ega gulbahanta waa reerka kaliya isagoo dhulkiisi isaaq ciinamadiisi fadhiyaan inay abhiyeen isaaq oo ku yidhaahdeen war isaaqo tol iyo xigaal beenu nahnay dhiigiina dooni meyno si nabada nooga baxa taariikhda soomaali ma dhicin reer reer kale ka barya inuu dhulkiisa ka baxo si nabada halka waxa ku tusisaa dhulbahantu wuxuu xeerinayay jacaylkan iyo wanaagan uu isaaq la rabo isaaq laakiin musabbixi xukumadiisu waa fahmi weyday waana tuusan falka xanaaqsan yahay maxamed xaaji ibraahim ciigaal maalintu xukunka u qabtay somalilan siyaasaddii uu ciyaaray dhulbahantaa kala qaybsamay siyaasaddii uu ciyaaray waxay u fududeysay in markii uu yimid ninkii la oran jiray Riyale in bahashii u sii fududaato silaayan kaga dambeeyo siyaasaddii xoogaa mid yaroo macaan la sii ciyaaray dhulbahante ilaa iyo lascaanoodii meelo kale ee qabsatay Soomaaliland soo gaadhay isaga waxaad ogaataan dagaal haddaad dhulbahante ku qaadaan iyo hadal xumi iyo xamasad iyo yani musabbixi siyaasaddu ciyaarayo haddaad dhulbahanta kula tagtaan dhulbahanta wuu midoobayaa dhulbahanta intuu mid noqdo ayuu dhulkiisa difaacanayaa reer midaysanna lagama guuleysan karo samafalana taasuu fahansan yahay idinku laakiin waxaad moodaa in laydinka indhasaabay min allah siyaasadda laydinka rabay inaad ciyaartaan reerkan dhulbahanta aan anigu ka dhashay sida keliya loo jabin karo waa haddaad ciyaartaan samafal wuxuu siyaasadda u duulanayo ay maxamed xaaji ibraahim ciigaal ilaa naxariista ciyaaray haddaad wanaag iyo jacayl iyo afmacaani iyo siyaasad qabow aad bahasha lasoo dhulbahanta kalasoo hor fadhiisan lahaadeen mar hore ayay somaliland iyo cali gaadhi lahayd oo dhulbahante dhexdiisaba ku kala dhiman lahaayeen qaaran silver war dhexdiisa dhulbahantu noqon lahaa laakiin waxaad moodaa baashi way idinka xumaatay maalintii garaadadu 2023 January ama December markii garaadadu lahaayeen war ciidamada kala bax muuse biixiyo anigu waxaan aaminsan hadduu kala bixi lahaa si nabada u fadhi lahaa u aadi lahaayeen ciidamada somalilan gebigoodaba dhulbahante wuu kala jabi lahaa qaarna waxay odhan lahayen somalilanta sida wanaagsan nooga baxday inu wax la qaybsanno qaarna way diidi lahaayeen waa realityga laakiin waxaad moodaa dhulbahanta wixii u wanaagsanaa buu ilaahay siiyey waxa dhulbahanta u wanaagsanna waa dagaal isaaq siyaasadda muuse bixi ciyaar iyo dhulbahanta dan u tahay dagaalkan isaaq wado ee muuse bixi wado ee xumaantan iyo duulaankan iyo waa dhulbahanta iyo warsangelaba dan u tahay laakiin isaaq danu maaha isaaq waxaa dan u ah tiim maxamed xaaji ibraahim ciigaal dhulbahantana waxaa dan u ah muuse bixi wuxuu wado marka hadalka waxba kuma dheeraanayo ninkaas samafale waxaad moodaa bahasha inuu fahmay dawaynu arki doona bahasha meesha ku dambeyso waad mahadsan tahay arko inaad waa si wanaagsan war cabdiraxmaan oo ma joogtaa ninka cabdiraxmaan waa dhowr jeer isugu meega waxa way doonaysaaad baad isalaamaya dhammaantiinta ragga xaggan sare saaran ee qorweynta iyo waxa weeyaan dadka xagga oosa naga daawanaya hortuna waxa weeyaan maanta somalilan badbaada u baahanta odayga iyo waxa weeyaan wixii la socda waxa weeyaan calan casta in ummadda laga badbaadiyo inay durbaano kale iyo wax ku garaaco ninkii dalka soo jabiyey ninkii dalka ka soo cararay ninka waxa weeyaan fashilka dhan ee geystay reer somaliland u geystay maanta waxa weeyaan in meel loogu soo wada jeesto inuu laakiin durbaano kale iyo loo garaaco waxa weeyaan dad guulwadayaalaha waxa weeyaan shilimaane ka hadlinayso waxa weeyaan inay maanta uscabatumaan horta taa la dhegeysan maayo reer somaliland waxaan way faahsan yihin calacasta waa la iska qabanaya
waxa weeyaan odayaasha fashilka ku dhameystay dunidi ee waxa weeyaan u ceebeyay ragay ras waxa weeyaan Soomaali leadership qowha ee waxa weeyaan haday siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo haday tahay maanta waxa weeyaan fashil ku soo dhaleeyay Soomaalanti aan caalamada ugu diiday in ictiraaf in la iska qabto baa muhiim ah anigu waxaan leeyahay xisbiga kulmiye iyo odayaasha sagaashan jirada waxa weeyaan cimri u harsan in maanta ee dalkii boobay oo ummadii waxa weeyaan munaafaqadeey waxa laal maanta waxaanu horkacayaan ma jirta sanduuqa dhulka dhigaan leh haddii dhigi waayaan ayagu ba xabada dabada laga gelinaya wax kala shaqeynaya ma jira annada marka waxa weeyaan dadkana waxa weeyaan in ka yarto jirka ba maanta ka aqli badan odayaashan calaas deeq qarqarmoon waxa weeyaan no hortaagana waxa weeyaan cimrigi munaafaqad ku dhameystay in waxa weeyaan maanta carruurta yarto jirka aqoon ba la leeyahay technology ba la gaaray wax walba ay ka horeeyaan marka waxa leeyahay iyo hadda doorasho ka qabow xabad ba fadada laga gelinaya wallahi waxa weeyaan meelo kale nooma tumi kartaan meelo kale indhahaydu ma jeedi kartaan in dalka gacmaha la idin qabtaa waa muhiim taas aanan rad Soomaaliland waxa leeyahay isku duubana waxa weeyaan anay odayaasha sidoo kale qayqaybin in aan meel ugu soo wada jeesitaan in durmaanada kale iyo la idin garaaca munaafaqada kale odayaashana munaafaqada ka shaqeeyaan waxa weeyaan munaafaqad waxaan ahayn ba waxa weeyaan rad Soomaaliland kuma kal qaybin inta iyagu hortaageen guul gaadhmayno meel lama soconno waxa weeyaan rageen in halkaas ku dhameeyo say munaafaqad iyo dhabarka ugu tooganaya markaan iyo waxaasi way soo dhamaadeen dalka doorashada ah ka qabtaan hadii kan la iyaga halal dagaalamo waxa weeyaan la iska saaro afarta rajiimka waxa weeyaan qaqaawane ummadii fashiliyay ee maanuul baceebta la hortaagan aan cid iska weydiin in la iska duwan weeyo yunba muhiim ah reer Soomaaliland taas ugu baaqaya dhamaantood dal iyo dabadba ina waxa weeyaan sharafteeni karaamadeeni odayaal sagaashan jir oo aan arcada si dhacaysa ah ina maanta waxa weeyaan sharafteena ku ciyaaraan muhiim ma hadde markaan waa soo gaabinayaa anigu waan soconayaa in khair badan baad ii rajaynayaa baad ii salaamayaa waxa weeyaan taas waxaan ka wadaynaa dhamaantii way gabadha sida Yasiin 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 waraynaa ruuxa salaamayaa ina Yasiin iska harti wada hayda iska hadal wacay ina harto ku salaamayaa aniga haday hadalkay kulay haday umadul qaadanayaan waxaan dhawayaacayaan maadaama halka walaalkay samafale aqoonyahankii siyaasigii gargaarihii ummada Soomaalida fadhiyo walaalkiiba halka nagu matala hadaan ummada Soomaaliyeed nahay samafale ayaa halka nagu matala dib iyo daarad iyo hawiyad calanka buluuga cid aaminsan mudii yarga cid kasto calan buluuga aaminsan samafale afkiisa ayaan u dhageysanaynaa dadkan daba ordayna hada qabiilo badan baa horgalayaana samafale hor ordaysa Soomaa war hadaan afkayga furto kuinan meshka wada hadlaya qaar badan daaqada ka digaya aabahood iyo awoowgooda horgalka yihiin meeshan wadayaaciya samafal halkaan nagoo Soomaaliye nagu matala haddii samafal qof kale qofkan u soo raacana dee aniga laftarkaygu afka waa iska furanaya hadhuna hawshu way isbedelaysaa araw marka walaalkay samafal waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo geesu ummada Soomaaliyeed u soo baxay halkaa waxa taagan tahayni iyo Soomaali calankeedi wad ku hadlaysa samafal waa ku wata wala siinta Yasiin oo jalba ku diinaya intaan ninka samafal qaadan iyo ragga waliba adan in baa yarnu isna qaato muhiim een intaan u qaadan su'aalba ku diinaya een samaroon laftirkoodu ma inay horgal lahayn een walaalow heerka tolka ah ee dagaalamaya ee hadda howlahoodu wata isla samafal unbay arintaas u taala samafal hadii qof kale la hadlo anuu muudkan ka soo baxayaa aya samro ma qadiya samro maadi wuri ina yar sugniyo ina yar sama ina yar awdal isteedna waxa uu joogaa ala in bayarni cabdirashi sama qabil sugde ina yar bilay ina yar joogaa ala in bay ma ina ina yar samafali aya laftii samafali metela la ya isdeesi dalay ha bilay tawfiq ay way waxa laakin aro suksafalow aro laakin hadii dadku deen nacnaacada badiyaan laftirkay heedkani gaari aniga adal in bayar ma waasi wanaagsan walidin cuudinayaa dhimo la hargaa meesha saarbay idin cuudinayaa sama falan idin deynay caawa Allah haydu sharfo Yasiin oo horta Allah ku sharfo adal bayr waa waanu soo jabnay wada jabnayo adalkaas aanu ugu soo wareegay baan umalayay soo gaaray waanu kaadi deynaa hadaba ugu soo noqonay sama falan Cali soo qabo arko waa yahay aan arko horta ana hoos aadiyo nimba wuxuu yiri uu dhagalaayo wuxuu yiri inaan gardaranay waxaan ku garanayaa dadko dhan bay soo wadeegay horta inaan saxsanay waxaan ku garanayaa imika la dhag waxa lagu qabtay outer state ilaah baa igu gurigeeyay anigoo jagee igu soo dhacday warqada casuumada invitation ku maalintii dhaweyd wadigaarkii Puntland koodi
لحية لبعتن سنة جوردي كودي أغسطس وأنا جدا كده خد بديني وياه إسكت ده بالبط لا نو تلعبه قال مدوك باني من كافر يتمان كي ألكن ليقول يوم كغيب قال أو ده الستيت بانك غيب قال خاتم إسكت ده هذا الكده إن وحن كوري بل لا يبان كوري عصيبة إيه ريا نيمان كاي من كم ممنوع عليك بوتين ألك كريني أنا جوا إيه أنا ألكن رضي بانه عد بلاك هوي مركو سمي سنة ويا ريا دقلي أمر فلي بانك غيب قال يا إن هذا وحقفك الشرف كلي إن أمد كده شفت أنا السويدش كارون تامر كان كوش شغو أنا قمر كور أخلاق ضبط ده كلامي حق إنتجريشن كيس نعقلك أما واحد سيفيساسيون قال يراه جبوت كلامي أيان هذانا حق المر كان مي وحي بنا بريان بي السويدش كوسيدا دتك حتى كلا ديما هالله ولا لي ودتك أي يعني دين تادون تايستو بوديز تيوج واحد دونتو لكن ابن آدم نمد إلا إلى عليه ayay inna barayn yeesa dadka loo walaalay hadda imkaaniga Soomaaliland iyo Kirland way ugu yartahay ee Soomaaliya bay ugu yarba sida dadka loo heshiisay ama soo bartamaan ugu ee loo walaalay dadka loo maalo ee nabad looga dhaxrido marka inanka argeysa ku dhashay ee la yiri waxa weeye lixle iyo koodbuur iyo maxay iyo hebel iyo hebel baad erraya oo waxa weeye dhulkaad calashata oo la faahdi horaalkana oo daarood baa ku xasuuqay oo waxa weeye waynadaas soo falo lixle iyo koodbuur ma dagaalameen Soomaaliland inaad billahi aleek waxaynaan xaq u lahayn anaga nagu horkicin anagu waxaan ku Soomaali hoggaamin lixle iyo koodbuur ilaahay ha naxariisto in gumeysiga ay naga dul qaadaan bay u dagaalamayeen inaynu aflagaadeenno adeerradeen Soomaaliland ay go'do umay dagaalamayeen inaad er halaga fogaado mujahidiinta dambiga naga dul qaadeen ilaahu naxariis ku dheer yaad fara ka qaad maya wallahi iyaga rayigoodu waa Somali National Movement oo aha yani door ka waxa ku geeniy haddii aad ogtahay Somali National Movement tahay ma Somali isaglan خلط بهد مركي ودنك الله سوق لي ودي أركي الشيخ شيخ أحمد دهيه وأضيق الشيخ البلد كبور وشيخ دني يقوين إن ده هي كنت داوني يتضوب بقول يا كابتن قف باكل خلق أشرة عبد الله يدرو الباء يا وتي وقت قا واي إلهي بان كودا ريا مالين بيجي هذا المد ويد أنا حس السمين ندت كي جيد انتي أفر بقول يا كابتن مالك حرة مركي وتي بده هلا ولي بقى هلا حرة إنما درس وكاس هذا لمباير ويديو على قف سو دينتي waxa lagu soo deynay $6,000 $3,000 sida makabfa inama yar baa loo sameeyo ilka taajira waa anaga reerkayga saad muuso badan ilaahay markaynu ka baqan wariyay in miyadalti wali nin u damqanayo oo leey wargada birsi ee badoodi baa leebiyo way xanaaqeen ha loo tago oo hal lagu bal hal raali galiyo ma jirto ciise wixii lagu la kaay waadabid miyadalti cid loo tago waa maya okay xeexa tumo xasuu ka dhacay hadda dadkan ila saaran نيل اللي وروحي دعي واد دلمي وحبي آمسيين با وعدو سنفلو عدو جبال لتشوتي سنفلو عدو ويني سنفلو عدو ويني بياني مركا عدد كريدات بروغرام سنهين اج مركا عدو هرقيسية برعية بربرو يساق دقاعد كوغن عدو ودد كي كلا عيبالش ليال كل النقضان ودو قادة تدد كنين اسليف كويهين